هذا هو المكان الذي يجعل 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 هذا هو المكان aadiyad bashiibka lagu soo jeeda halkan anagu intaan u tagnaa kan idii war waxaan nahay anagu siitay nasiib ma hawl ma la qabanaysi ma ka idii marhaba bay naga yiraahdeen iyaguna wayna soo xasuusteen ilaahay raali ka noqday maxaa la yidhaahay in walaalkeen maxamuud noo u tashaday oo la tashadeen marka intii baa ka isku soo qaban qaabiyeen maanta waa ballaaran weyn waxa la inoogu yimiday iyo marti sharafeed bay aad inoogu yihiin waan salaamaynaa gudida inoo timiday ee marti sharafkaadka inoogu timiday inaan salaano weyn xarkeeno halka balbala ee hawshan waxaan galnay 2012kii ayaa hawsha bilaawnay ee hawshaasi sida ballaaran waxa uga hawlgalnay horta waa balbala caafada balbala caafadeheego ee gabiyo dhan ee marka amaahdaasi sideedaba horta laba shay boo kala kacdaa qof shakhsi oo noo imaada kaasi waxaan ka dalmaynaa inuu yeesho qof gaaroon yaa la yiraahdo ama damiin haddii uu qofkaasi damiin heli waayo inta u badan waxaan yeelnaa hooyooyinka 3-3 baas kugu xidhnaa ilaa 4-4 shan sidaas ay ku wakaalada aan u kala qaataan ama hada sidaad carabka ku dhufanay haddii mar islaami tahay waxa muhiim horta in qof lacag la siineyn oo qofka qalabku ku hawlgalayo unba horta siina taasi waa muhiimadda weyn in isla fahanaa taa waxa soo raacday ilaa iminka 300 oo milyan ayaa maal gelinay caafada balbala iyo caafada kale magaaladaba sideeda marka waxaan garanay sida hawshan u ballaarino imika waxa yaalina caafad hadaba maal gelino caafada waxa ku bilaawnay xayaablay 300 qoysba markii la maal gelinay oo niri 300 ilaa 100 milyan ba siinay caafadaas hadaba masuuliyadii guud ahaanay ba wada qaateen sida ay isku duubnaayeen balacagtu soo wada celinayeen taas hadaba tusaale u noqota caafadihii kale muhiimadda aan siinayna waxa weyn caafada haday wax qofun soo celin waayo dadaliil shaasi anuka fartuunba ku godnaan irahna haday waa taada waa arkay siina sida yarna iyaka marka dhexdooda isku adkayay oo marmar dhexdooda iska bixiyaba sida caafada samacadooda nacuu ilaashadaan taa maanta waxa socona waa caafada nasiib sideeda horta maxamuud marka la kaashanay ilaa 1700 qoysba halkan degan halkaasi hadaba waxaan leenahay hawl weyn ba noo taala hawshaasi diyaar baan ku nahay laakiin habkiina la isla fahmaa qaaliya weeyaan taas ma taa socona wargelinteeda ama hadaasi in baa imika hadaba aan aragnay on taswiirnay dadkaas wadad noo sajileen waa run dadka wadadka ka bilaabayno laakiin waxa weeyaan arintaasi dadkaas oo dhawad noo tirsan oo maanta nagu jira systemka cidna ka tagimayno laakiin qofka aan ka bilaabayno horta waxa weeyaan waa qof hawl haya hawshaasi xoojinteeda markaan ka bira dhalino ayaa hadaba cid kale loo wixii raagana khair buu leeyahay marka waa sidoo maxamed aamin soo toddobaatan baa qor waxaan doonaynaa labadaba in la furo haduu ilaahay ka dhigo dhalinyartii iyagana waa hawshoodu way socotaa iyaga ilaa iyo 25 baan ugu talagalnay dhalinyaro halkana inaan iyagana maal gelino kuwii ugu horreeyay dhawaan baa la furi doonaa waxaan rajaynayaa toddobaatan dambe waxa la furo lacagtii waa la siiyey marka lacagtani sidoo maxamed aamin uu soo sheegay waxa wanaa inii sheegtay waxa weeyaan lacag dadka la siinayo maaha waa lacag amaah waa amaah meeshaan waa microfinance islaamik marka deeqta ugu horeeya inii kala nagu eegaya toddobaatanka qof yaa leeyahay lagu eegi doonaa haddal waxaasi soo celisiin horta waa la xoojin inika dubni xoojin waayo waxaan doonaynaa inay maskaradan ay sidii riyaado kale noqoto bakhaaro ayaa ku dhex yaala bakhaaradaas la furo inuu furatiin muxuu ahaa wixii islaamihii xawaashir meesha la fadhiyey inay xawaashka ka gudbaan annagu waa niyag joognaa laakiin waxa weeyaan dee wax la gelayaa heshiis heshiiskaas waa 3 waa dadeesta waa inika iyo fondasiyonka waayo arrintan fondasiyonka wadata oo tiri meeshan dadkan degan waxaa la doonayaa inay dad shaqaysta ay noqdaan dad saboolnimada ka baxa ay noqdaan
dad suuqa weyn Djibouti xitaa u gudba ay noqdaan oo bakhaaro waaweyn yeesha. Imaga waxaan maqlaynay inay ku nigu dhex jiraan islaamo muxuu ahaa sharshaariya oo galaaseero keena. Waa dadkan doonayna weeyaan, waa dadkan doonayna inaan wax weyn la qabanno. Marka hadda inika inagu xidhan tahay inagu hadda intiiba ku ciyaartiin de nasiib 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 waa laga bixi doonaa di talabaad. Waxaan weeyaa su'aasha warsan weydiinayaa muddo ma leenahay contract-ga inta lacagta lagu soo celinayo taas waa mid. Talabaadna dadku waa deux faces ba kala baxaya waa dad oo handicapé prématuréya oo ganacsi mar la siiyay sida aan waxaan ku raaday in maasko kale bixiyeen dadkiina ay waayeen financement kale aniga iyo qof kale ka soo baxnay maasha Allah. Laakiin su'aashu waxa ku soo koobayaa in contract ma leedahay muddo dadkan ay ku soo maalgelinayaan oo waqti kooban oo cayiman ma jirtaa ama dad khibrad ba galacsi aan garaneyn oo dadan ku siinaya si aan ku siiyo farmasiyonka dadka ama se ma laga xaga fikir aan ba maxaa qoday aqoon ma laga siinaya xaga maxaa qoday galacsiga lacagto la siiyo hadana galacsi in lagu daro farmasiyon kala man ka baxay insha Allah ta'ala aad u ballaaran. Sideedaba horta amaahdan aan maanta bixinayni waxa weeyaan waa run waqti bay leedahay. Waqtigaasi waxay ku xiran tahay qofka inta la maal gelinayo. Sideedaba waxaan u joogsanaa hadii hooyada waxa uu yaraan bixin horta waa ka tokun imika waxaan u weynaa bixina waa milyoon iyo bad maanta 3 milyoon baa rajaynayna insha Allah ta'ala aan iyako aan fasax ka sugo banka dhexe koto ka kun waa wax waaruna waqti nooc ah ma ba jiro 6 bilood inuu qofku ku soo celiyo 100 kun 10 bilood ba siina sida qofka hadaba itaalkiisa anaka eegana oo niraahna qofkaasi haduu wax soo saar fiican leeyahay waqtiga waa u yareyna qofka haduu wax soo saarkiisu u yar leeyto waqti ayaan siina sida waxa soo uga mar uga mar dhaliyo taasi kale waxa ku xiran tahay waa hawsha intu qaadanayo iyo taagtiisa. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. انا محمد عبد النجيه وعدد كبايدا غار كلي غار هان حق ارغتدا وحويان وحيابه بدن با لغا سو حدلي ميكرو كريدي يو وحيابه بدن انغو ماشي ان امي كومونيكا مسؤول كنا هذا القاضي لكن وحان او باهنا انغو وحان قار حاس اسلام لينهي او كسو قاد اني اسلام تيدو ولير بي واخ كو ايبيسا ba halkana dar walba baabuur bay aroorti ka kala hadaa dhib bay nagu tahay ya kolka waxaan doonaynaa dabalnin si loogu jeheeyo anagu hadaan qaarti nasiib nahay ee dadka baahida gaar kale inta un baan ku deynayaa hadalka. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Odaygan wuxuu sheegay inay islaantiisu leer wax ku yibiso si guud baan u hadlay waxa jira dad kale oo halka nasiib oo meel kale wax ku yibiya dadkaas waa dadkan doonayna meeshoodi ku soo noqdaan maadaama imeyka maskaradii loo furayo programkaas iyadoo tukaankeeda iska yeelan kareysa leer yey halkana aan ku maal gelin karayna ay wax kale ay ka sameysan kareysa taas waa mid weyn qaybahan kale muxuu aha dadka handicapkaana de taasi muxuu aha agence ba loo sameeyay agence ka baan anaku caawina iyagana wixii de ay nala qabanayaan marka waan eegayna muxuu imika sidan for example in qaybtan aan ugu tala galnay dhalinyartan on the capega programyadeedii hore kuma jirin marka waxaan aragnay inay qayb naga maqan yihiin dadka ugu firfircoon ee ugu fiican waa dadkan on the capega marka runta la sheego waayo isagu wuxuu aaminsan yahay waxa inuu ku shaqeysanayo imika sagaal baan imika maal gelinina dhawaan waana la wadaana waa la sii wadi doonaa dad dadka ka waaweyna ina programo kale loo sameeyo way iska fiican tahay imika Cali Cadi iyo hol hol iyo obox meelaha kale ka shaqeyno dumarka xitaa on the capega waan la shaqeynaa dumarkaan isku xidhnaa lacag bay urursadaan iyagaas maal geliya anaguna waan xoojinaa programo kale aan soo caynkaas oo kale ayaan sameynaa waxaan ku dadaalaynaa inaan balay imika qoladan agence ka on the capega inaan iyagana waxaasi waan la shaqeynaa ay bartaan si iyaguna ay program ahaankaas oo kala dadka on the capega waliba dumarka ay u sameeyaan si ay deeyo hooyadu lacagtay hesho caafimaad madbu gelinaysa meel ay jirbadan xagal maskaxda la furayo qayb ma ku leenahay kuma leenin dumar baan leenahay dad on the capega baan nahay oo shaqeynin dumar maanta noo shaqeynaya waxaana tii qaybta
أنا ما دم مسجد الفرايو هنا قريب من السيام ينجعله لعقد أمانة وأنا عيدين دون السيام ما دوا عليش. السلام عليكم. بعيدا قارك لي حافظ دم كمديهين حافظ النصيب كمديهين أن طبعا واحد كل يهين مسكرة النصيب يقول نصيب كودي كل يهين أن كشقيستان أي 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 حقوق بسدان مركع عدو جديد سمج في تتاوح ممنوع معها وكاس مهدينا تاسول قبل من أمرين ما وانا مسنا وانا مسنا هاي وايو دوت قفكو أمبا باهي قار هاي يشو أمبا يانو يالاني ورتو قف بالآدمة صمها تابا مهيمة وحوية أن قف كاسي هدو يسوغو شغيسان كريو أمبا هدو دي قف فاميغو وشغين كريو تابا هورت مهيمة باهي دو قارو تمركنا قلس كرده وحوية أن قف كي مو شغيسان كريو ها هدو هدو قف كاسو شغيسان كريو ديار بان اونا هاي حيوغن وان سارنا بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وفوسيا قاسم سعيد waxaan kamid ahay dadka degan xaafada fondasiyo iyo JCT nasib waxaan kamid ahaa ardaydi ugu horeysay ee farmasoogi forge hoggaaminaysaa idinku aad ugu baaqdeen aad ku shaqeysaa firfircoonidiina kaga faa'iideysaa arinta maani soo bandhignaa aan tiraheen insha maasha Allah waan ka faa'iideysanay ardaydi ugu horeysay baan ahaa waan soo baxnay maanta waxaan sugeynay kooranka sariibada oo sida weyn aan nii sugeynay aan insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim aanno koorankan noo shidaan aan rajaynayo waana noo shidi doontiin arrinkan la way naga dambaysaa waanad mahadsantihiin waan isalaamayaa bismillaahir rahmaanir rahiim aniga waxaan ahay inantii ka dhigaysay farmasiyonka xagan sideesida siteen nasiib aad iyo aad bay reer nasiib uga faa'iideysteen markaasi imika afar siikal waan sameynay marka waxaan u baahanahay reer siteen nasiib aan la hadlayaa markaasi kuwa doonaya oo diyaar u ahday jiraan siklesenka ayaanu bilaabi doonaa oo registramogaasi waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iideysatiin dhalinyarta uu sheegtiin waa wax weeye 18 jir ilaa 73 jir weeyaan way garanayaan ardaydii hore 4 class baan sameeyay waa maxay ahay gruubkii goor ayaa ku ayay imkaynaantii ila hadlaysay way ku guuleysteen gruubkii labaadna imtixaankii baa uu socdo way insha Allah intii ku guuleysatay waa loo furayaa suuq ayaa la rajaynaynaa inaan loo furo insha Allah deewaan isugeynaa siteen nasiib tii waa nin xagga Ilaahay wax laga helo wad ku mahadsantiin waxaana loo baahanyahay sida la ino maalgeliyeen in walba wixii loo maalgeliyay iska soo celiyo shaqada iyo firfircoonida waxay nagu xidhantahay intee natiiteen nasiib nasiib baan u leenahay siiteen nasiib se la ino yiraa nasiibkeena u leenahay in la ino hor joogsado la ino yiraado waa la ino maalgelinaya waxba la ino qabanaya waxaana loo baahanyahay in hadal lagu soo noqdo wixii laga tageen waa la qori doonaa hadduu Ilaahay raado inta kale imika la qorayna sida la ino yiri waa la ino maalgelinaya baan la ino maalgelinaya insha Allah in kuna mas'uuliyad wad ku mahadsantiin 190 waan ni salaamina salaam aleekum raxmatullahi barakaatuh walaad mahadsantihiin waxaad noo qabanaysiina diyaar baanu nahay kuwii hulaca naga qaaday inaan naxariisan badgalyo korkooga ahaato waxaad noo keenteen diyaar baanu nahay waan iska bixinaynaa hooyo weyn iyo hooyo yar baxmaantaanu qaadanaynaa insha Allah ilaahayna ha nala qabto iniguna waad mahadsantihiin jazaala khayrukum waan iska bixinaynaa waanad mahadsantihiin Allah igaasi khayr wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu halkaa baan ku gabagabaynaynaa